undoubtedly the greatest footballer ever at the absolute peak of his powers. And then Ronaldo! Oh, look at this, Kevin. It's a brilliant run from Messi. Did he go all the way? Now they're turned into trouble. Brilliant footwork. Amazing goal! Oh. Messi! kulanti wanaagsan saaxiibyaal kuna soo dhawaada warbixin aan kaga hadli doono 12 xidig oo Messi iyo Cristiano Ronaldo ka soo garab yareen kadib Marilyan Bianic iyo Arthur Melo balse intaan ugu gudbin warbixinta waxaan idinka codsanayaa inaad la saartan muuqaalka si saaxiibo kale uu gaaro shar dheh aragtidaadana ka dhiibo mahadsanid xidig walba oo kubadda cagta soo ciyaaray iyo mid ka hadda ciyaarayaba waxay ku riyoodaan in Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ay ka garab yaraan Marilyan Bianic iyo Arthur Melo ayaa heshiis daafsi ah ugu kala wareegeen kooxaha Juventus iyo Barcelona. Xidig reer Brazil Arthur Melo ayaa ka garab yaari doona xilliyeedkan superstarka Portugal CR7 halka xidiga Bosniaanka ah ee Marilyan Bianic uu isna ka garab yaari doono mucjisada Argentina Lionel Messi. Xasuusta kubadda cagta ayaa dib loo celiyay iyadoo lasoo helay 12 xidig oo hore uga soo garab yaareen labada xidig ee kubadda cagta ku xifaaltamaan ee CR7 iyo Leo. Gabriel Henzi waa ciyaartoygii ugu horeeyay mudnaanta leh ee ka soo garab ciyaaray Messi iyo Cristiano Ronaldo daafaca Argentina ayaa xulkiisa u soo ciyaaray intii u dhaxaysay 2005 ilaa 2010kii uu ka soo dhinac ciyaaray Messi halka Manchester United uu ku tirsanaa 2004 ilaa 2007 xilligaasna Ronaldo ayaa ku sugnaa kooxda Manchester United isagoo Algaray waa daafac kale oo Argentina kaasi oo la soo dheeliyay Ronaldo way ka soo wada muuqdeen Real Madrid intii u dhaxaysay 2009-2010 Mizina wuxuu la soo wadaagay xulka qaranka Argentina isagoo ka mid ah goolistaashii koobka adduunka xidigaha da'da ee ka yar tahay 20 sano sidoo kale qasaaradii ka soo gaartay Copa America sanadihii 2012-2015 ayuu qayb ka ahaa Hani Loewen inuu ka mid ahaa xidigihii ugu guuldareystay koobka adduunka ee la qabtay 2014kii dhinaca kale Gerard Pique ayaa ciyaarahan kaliya ee Real Madrid ay ka garab yaray labadan xidig waana ciyaarahan kaliya ee kula guuleystay Champions League labada ciyaarahan daafaca dhexe ee Real Catalan ayaa Ronaldo kula soo ciyaaray Manchester United ka hor intii uu San Camino ku soo laaban si uu la midoobo Messi Nelson Semedo waa ciyaarahan kale oo dibadda ka ciyaara oo labadaba la soo ciyaaray maadaama uu la qaaday Portugal UEFA Nations League sanadkii hore iyo sidoo kale labo liiga oo Spain ah Copa del Rey iyo Supercopa de España oo la qaaday Barcelona Fernando Gago ayaa bilada dahabka ee Olimpikada kula qaatay Messi ciyaaraha Olimpikada ee 2008 wuxuuna ka ciyaaray Real Madrid intii lagu jiray labadii sano ee ugu dambeysay ee Cristiano Ronaldo ee kooxda Los Blancos Andre Gomes iyo Deco ayaa sidoo kale isugu helay inay la ciyaaraan Messi garoonka Blaugrana iyo Ronaldo xulka qaranka Portugal Angel Di Maria Carlos Tevez Gonzalo Higuain iyo Paulo Dybala ayaa afar kale oo reer Argentina oo ka garab ciyaaray Ronaldo Angel Di Maria ayaa saaxiib la ah weeraryahanka reer Portugal waxayna ka soo wada ciyaareen kooxda Real Madrid. Ugu dambeyn Henrik Larsson ayaa ka garab ciyaaray Messi wuxuuna kula guuleystay Blaugrana 2006 Champions League. Weeraryahankii hore ee Real Madrid oo haatan xubin ka ah Ronaldo Koeman ee tababarka wuxuu sidoo kale saaxiib la ah Ronaldo qaybtii hore ee sanadkii 2007 markii uu amaah ugu biiray naadiga Manchester United. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warbixintii ka hadlaysa 12 xidig ee ka soo garab ciyaaray xidigaha dunida ku xifaaltamay 15-kii sano ee la soo dhaafay ee Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo kan iyo kulanka sidaas iyo maana Allah.